والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم قدونك حلبان هذا وسير هذا الشوق والسلام يا يميديها وأنا ما حسنت قدونك إنه كفر إنه وعسكرني لا أنا دع هذا أستر هذا دعدي رنتي نحدين تاله من ميل الشوق يلا يا أبي رحمة كبير يا أيه وحيد يعني هو حلا يا أبي dowladda Soomaaliya ee meel intaas oo qof ku dhimaatay oranayaan waa taxsiyad maragtay loo taxsiyadeey ama waa cambaareey anigu ka wax cambaareeyaan cambaareeyuu argagixisada iyo cadawga Soomaaliya wuxuu ino ka baahan yahay dagaal adag inaan la galno oo runtiina maragtay dayacaadaha dhaca yaan macquulka ahayn lagu sameeyo baaris adag waxaana dishooday inaynu dhacdo kasta oo dhacda maalmo yar la hadalhayo gudi loo saaro gudiyada warbixinaha laga helo isla kuwii dadka laayay u hanjabaan ama si uu u influence gareeyaan dabeedna ay halka ku baabado oo haddana beej kale oo aynu sugno dhacdo kale inay dhacdo dacdada ka dhacday doraad kulliyadda jaalisiyaad oo ah meeshii ugu adkayd ee ciidan lagu tababaro su'aalo badan baa ku wareegsan waana ku faraxsanahay in wasaaraddii amnigu wasiiradii nala joogaan oo intaanay ka hadlin sharciga hubka xaq loogu leeyahay inay baarlamaanka warbixin ka siiyaan sidii wax u dhaceen su'aalo badan baa ku wareegsan ficilka argagixisada ee dhallinyaradu ay ku dhammaadeen waxaa ka mid ah su'aalaha ciidanka halkaa ku xiraysan la keenay ciidana waxay ahaayeen tababaran oo dagaal adag la galay argagixisada oo awalba hawlgalka ku jiray oo shaqo fiican qabtay ayay ahaayeen sababta jidkaa dheer loo soo marsiiyey halkaa loo keenay oo jidka laftigiisu khatara kaga imaan karaan haddana loo dayacay oo loo dayacay su'aal weyn waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid a markii qaraxu dhacay warbaahintii qaraxa ka sheekayn jirtay kulligood kama hadlo in qof uu shir jaraa'id qabto oo la sheego mooyee wax warbaahina oo warbixin ka bixiyo yidhi qarax baa muqdisho ka dhacay ma jiro waa la baari karaa waa wax la yaab leh sida loo gaaray dhammaan wixii social media ahaa loo gaaray inay riboot gareeyaan ay riboot gareeyaan dhacdadaas weyn hal qof oo ka hadla loo waayey wax organisida markii hore laga soo shaqeeyey inay dhacaysana dad badan ogaayeen weyn sababtoo ah xataa markay dhacdo lagama gaaro in la dhaho ha riboot garayn waa wax maalmo ka hor laga soo shaqeeyey markaa mudane guddoomiye arrintaas inaanay ku dhammaan guddi baa loo saaray ayaanu doonaynaa annaku xildhibaanada waxaan soo jeedinayaa in halka laga magacaabo guddi baarlamaaniya markii ugu horraysay ka duwan sidii hore oo dabagal ku sameeya baadhistu inay si xaqa u socoto si saxa u socoto marka dembiyadaas oo kale dhacaan oo meel ka dhacaan xarun ahoo weyn xerarka loo maro waxaa ka mid ah in la yidhaahdo qof kasta oo xeradaa ka shaqaynayay ama xaruntaa ka shaqaynayay waa xidhan yahay ilaa uu iscaddeeyo inaanu dembiile ahayn laakiin dembiilayaasha gurigooda jooga haddii la dhaho maxaad arkaysid nimankii markii hore dadka laayana suuqa ku jiraan oo ka shaqaysanayaan waxba kama soo baxaayo markaa waxaan guddoomiye soo jeedinayaa in guddi baarlamaaniya halka laga magacaabo baadhista ay daba socdaan cidda baadhista wada hubiyaan baarlamaankana ku soo celiyaan jawaabta aad baa umahadsan bismillaahi raxmaani raxiim